السلام عليكم صاحب يال ما لونك سنم يال خسودني لك جبتان بالكسور هذا عيارة هيو ورفو قدن بي وقتي كان كمال داريقا وحنسوق هذا الدون عريمو واوين او كسابسان عيارة هاو يكوشران وربحنا دي قدن بي كاليبسي كوحدة مانشستر يونايتد يلو ريقد دي أندري أونانا حالدي قدن بي كوحدة كوبادة عكتة تشلسي يا كاليبسي كيدا حالدي قدن بي سوق كوحدة كوبادة عكتة برشلونة حالدي قدن بي سعودية من مرايكا او يوضياشي وينا ميسي رونالد كاليبشوغان ايو ورقا ونسوق هذا الدون وصاحب يالدكونا نوع مدو سبسكرايب كونو سارفو جانو سؤال كوجري شيرت يو لايك تسكو ديرنا صاحبتي لا عيارو جعل برنامج كانو غارسينا وروان سامي يا صاحبي يال بل عياري بان يجي دونا رونتي برنامج كاني هوري سوحني ما شاي حلي كانو كلا وحن كي غسو قدبي مقال مقدشو برنامج كاني مغرب نيمو يوكي حبي نيمو حالي وحن كي غسو قدبي يوغاندا برنامج كسوحني ما مانتا وحن كي غسو قدبي نيا كيا نيروبي ماركا وحويان استيل وحان وقتي اسكو سوداي ان ان ما تخانا مرنو كاب سامي برنامجك او اصحابتا سيدي ان كوسو غارسيو نفر بها اسكي جي نفر حمود راغو هاي هاي اسكي هاي يا سا يا لكن الى ما كوما سنه وحدن مد اي فوداي رنتي ادي كون ما تخانا اوغا غاب ان ادي كا الىليو اي دريمين ورنيونكي ما خا كو دحاي حتى سبيس سوشيال ميديا وسوع مديو اخبارات وحكا يا مركو صاحب يال marka odag waa ka kaabin ka soo hadlaya maanta bal wararka ugu dambeeyay ciyaar waneegi doona runtii war waxaan isku jacab soo buriyay saacad ugu dambeeyay raal noqdaya waxaan ka shaqeeyay runtii saacad ugu dambeeyay si wararka aan gaab u galin imikuna ma fadhiyo walid wal barse ee imaamada waa yahay war laba iyo hal saddex afar waxaan rabaa inaan ka gaaro war waa weyn ba jira oo kamaldaari ku saabsan Andre Onana ayaa maanta Manchester soo bandhigaysa ninkii waxa xalay la arkay saacad ugu dambeeyay la arkay soo soo duulay airport ka magaalada Milan isagoo ka soo duulay baa la arkay Andre Onana tijaabadu maanta maraya ciyaartu Manchester buu noqonaya xirada tobarka Manchester Brighton baa lagu soo bandhigaya oo isku soo maadin kan heshiiskiisa waa soo googoy runtii wixii Onana waa dhaw yahay wada la socda heshiiskiisa soo maraya kan buu maraya maanta wuxuu maraya gabagabo Andre Onana wuxuu noqonaya Redeville maalinta maanta ah marka Ten Hag runtii imi ku laakiin markuu ku qarash gareeyay Andre Onana lacag ku dhaw 100 iyo dhowr milyan waa iska dhigantahay kharashkiisa wariyahan inuu ku gato ay tahay inay soo yaraanayso kaliya 20 milyan buu suuq u haystaa waxaanu doonayay wiilkii Atlanta u ciyaaray qiimihiisu ku adkaaday xitaa midkaas hatta imigu hatta waxa Manchester ku sheegayaan kulmuu waani inay u jeesteen kaas oo sidan dhaqaaliisu aan caadi ahayn labadan midkood ba imaanay waliba kan Atlanta waa u badan tahay runtii marka Manchester xaalkeedu waa ka waliba saacad ugu dambeeyay Manchester waxa dib ugu soo biiray lacaykooda Rajon Evans way his waqti kooban ku qaateen Evans waxa uu ka soo mid ahaa Redeville ee 2015 buu ka baxay isagoo Manchester hore markuu ugu soo tirsanaa kooxda la qaaday 3 jeer Premier League ya hooyaan ninku nin caadi ma noo hayn ya Manchester ku soo laabtay his waqti kooban durbana jibaalkiisa ka galayo tababarka Manchester buu imanka ku biiray ninkan sababta loo keenay Manchester waxay tahay waxa la filay inuu kooxda ka bixi karaa Maguire oo warawu ku kacsan yahay maadaama Maguire kabtanimadii kooxda Manchester laga qaaday waxa laga yaabaa kooxdu ka baxo gadood baa haya runtii jersey baa la xiriirinaya ya waxa weeyaan jerseyda wareersan iyo Maguire wareersan ya sidee suuq qabanayaan Paris weydiinaya marka xitaa Rash baa si xishiis ilaa sanada 2008 xaalad ugu dambeeyay Devil Walker onana waa maantisi waliba Barcelona saacad ugu dambeeyay waxa ku cabaaday oo yiri ila wareega wariqaata ninkii Joao Felix ahaa Felix waa nin laaciba Chelsea baa arki karo weeyse mooyaane Atletico way kay bahdilayaan oo xataa lambarkiisii isagoo jooga ay Griezmann ka siiyeen xitaa tababarku ma taqaan yaani ay yaani ilma yar uu yaani ku dareen la almeyntayo Saadu Dominika wuxuu qeexay in Barcelona ay tahay ku biri dirriyadiisa ya marka Xavi ninkan xalay baa kaga yimaada baa soo gaaray hadii Barcelona ay ninka soo jaabi doonto waan sugnaa oo ninkan qaadan doonaan Barcelona inuu ku biiro ninkan u doonaya wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ku birida kooxda Barcelona wuxuu u baahsheenay ay dirriyadiisa tani ma ku yara inuu tiimkan u ciyaaro wuxuu ahaa war exclusive ah Joao Felix ayaa mustaqbalkiisa ka hadlay waxaanu sheegay inuu jeclaan lahaa kubirida kooxda Barcelona inay Barca ahayd dooqiisa kuwaad ilaa imi ku yara haddaan ma dooq soo la wareeray yaraantiidii Barcelona ku biiray waan jeclaa wuu jeclaan jiray ilaa riyeen yaraanta bay ahayd wuu leeruntii ya haday midaas dhacdo waxay ii ahaayeen wareeyay yirmooday marka ninka Felix ah Barcelona baa haya buur Barcelona baa ugu dhacay markay inuu cumadan bay doonayeen warninka cumamada waa nin odayo idin la hadlaya ya waan la fahmin muyan Felix kan waa nin khatar badan xilli Chelsea iyana la sheegay in 70 milyan yani 80 dalab gaari ay labaad ay direen laga soo diiday ninka liraado Moses Caicedo balse wali way tartamayaan ballet blue
كما سبريا نيكان سعد الدمي اللاعب كي اسمه كوخدا اي هاي انكو غريلا و برايتون كاترسنا و هو لاي هاي يا وحان مالينيا و موري يا ان ويلكا كانو دونيو يا انو يبادا كوخدا تشيلسي حرفي عبان لا هو لاي بريغي هلكا ان ودا جوغني ماركا انو انتي مانايو ايام فيليا و لاي نيكا كيزيدو نين عيار قال ما بريمليكس سكلا سورا ماركا لا فيريو جلاكوين كو بدن و هو اها نيكا لاباد اي سميه و اها ماركا لا فيري انترسبشن كا كوبدها عيارتوغو ماركا سي واتان لغا قاديو لغا ديغيو لغا قسيو نيكا لاباد و فيان ابو اها بوسيشينادا باسكا نيكا سن عادي ما نوين بريشركا و هو نو كو فيعنا نيكا يا جيرسي و ولي كوريجوين نيكي ميسي انا واكا يو نيكا جرادو بسكيتس بري بي باشو و توبرني يمكن انتر ميلان بي قوات او توبرنيان وقتي وا هلكا دغاي نيمانكا او بيركان بال اركاي شلي غمبركي سبيتاي كوراخيسني توبركا ميسي او عيار سغورس لا فيلو جمعو عياري دونو ساح تا ميسي اخي جيبي دا يلو جمعو عياري دورو ماركا بيركان شلي غمبركي سو سوقاتاي ميشا كبير كوين با كو توبرني و خوري بل ودو ان كوراخيسني مقاركيسا يمكن بوسكيس iyo marka laga tago Messi Jordi Alba ayaa la filayaa saacadaha soo adan inuu ku dhaqaaqo doono kooxda Inter Miami hatta wuxuu wax ku sheegay Luis Suarez inuu iman ku halka isna iman doono oo ku soo biiri doono kooxda kooxdaas waa yelo isku qabsanaya balse Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay horyaalka Messi ee maxalliga Mareykanka waxa ka shidan oo ka cumadan buu leeyahay horyaalka Saudi Pro League ya labada odag waa kaayo Mareykanka Saudi kala qabteen Ronaldo wuxuu ku faanaya in horyaalkiisu ka shidan yahay kan Messi ee Miami iyo Inter Mareykanka uu kaga ciyaarayo waxaan Ronaldo sheegay inuu Realkiisu xataa ka ficnaan doono dhul horyaal oo qaarada Yurub ah ee mid kale saacadood ma tahay Ronaldo teamkiisi ee waxa ay Al Nassr waxa ay gacanta ku dhigeen baa leeyahay ninkii Telles ahaa oo Manchester United kulas yani ay ka wada tirsanaayeen imi waxay war ku sheegayaan in yani uu kula soo biiri doono kooxda kubada yani kooxda kubada cagta ee Al Nassr Ronaldo sanadkan kooxda waa loo dhisayaa sanadkii sanadkii la soo dhaafay oo dugu halkaas koob la'aan uu ku baxay laba sano wada la soo dhaafay Manchester iyo Al Nassr koob la'aan buu ku baxayo marka adigu waa loo dhisiya kooxdu dhaawacii fafaanahaana waxa la sheegay Chelsea dhaawac ACL yaani ay xaqiijin soo gaaray hal fili ACL ku baan fudud sanad baa la maqnaanayaayo marka kanu waa in isbitaal ay wargii soo caafimaad oo markaysid marka waa nin kale ku dhiban dhaawacu hatta ki James ahana halkiis ma samaysay uu ku dhiso marka Chelsea seasonka cusub bilaabanaya tabalo ay ga dhaawacan iyo kana ay ga dhaawacanay ay bilaabeen waan waxa sidii kala soo dhaafay dhowr 12 kulan ee saacad kulmaystay hadana inay taagtaagayaan taana waa taa arimaha talyaaniga Milan Yonis Musa ayaa la sheegay inaanu qayb ka ahayn ciyaartii saacad ugu dambeysay Valencia ciyaareysay waxa ninkan wuxuu buushgareenay kubadda AC Milan maalmaha soo aadan Milan ka soo noqon qaan ninkan la wareegayaan baa la yoo qadka ka ciyaara hata Milan saacad ugu dambeysay waxa la wareegay Tijani Rendris oo ciyaartii qadda muddo 5 sano shisay la gaareen walaa Milan waxay imin kula hadlayaan tiimka kooxda kubada cagta ee Villarreal waxaana kala hadlayaan laba nin oo jiraado Danjuma iyo Samuel Jacobesa iyo la hadlayaan runtii oo ah laba ciyaartoy oo ay aad ii aad ma taqaanaan runtii ay u baadi goobayaan wariyahan ahaan dhanka kale hata waxa la sheegay AC Milan in ay ku dhawdahay inay gacanta ku dhigaan dambeedka midig ee Real Madrid oo wiilasha sanadii 2005tii waxa la jiraa Alex Jimenez baa jiraado runtii marka ninkaana Milan sidii Brian Diaz oo loo siiyay ay isna loo siinayaayo Milan ninkan marka Milan waxay rabtaa ninkan inuu u noqdo sidii Premier Madrid waxay rabtaa marka ninkan sidii Diaz oo kale Milan uu ku noqdo inuu kan ku noqdo marka Diaz dhawaan uu ku noqdo hadda sanadkan uu ku soo laabtay kooxda kubada cagta Madrid ku soo laabsay wanween haddana Milan ninkan waa la siinayo Madrid kaga iimaanayo dambeyd Madrid ka ciyaar wana ama taana waa taa xilli Kimenje uu Mujan noqday waa ninkii Manchester United raadinaysay shiis ilaa 2018 Mujan u jab waa dhibaate ee Jarmal u jababa maxay la Jarmal kubada hadda koor Brazil u jabtay jawaan gool ay ka dhaliyeen Mujan hadda u jabtana hatta Barcelona ma ka xishoon 8 bay ku dhuftaan xaalayna Mujan waxay 27 gool iyo eber ku garaaceen tiim ay la ciyaarayaan oo ciyaalka xaafada ah waxay kaga badiyeen 27 gool may markasta oo ay balansan tiimkan jawaan gool bay ka dhaliyeen tan iyo markii Mujan markay tiimkan balansadeen marti Mujan wuxuu ugu badiyeen 27 gool iyo 2 gool ku dhamaatay ciyaarta mar wuxuu ugu badiyeen 23 gool iyo eber xaalayna 27 gool iyo eber ay geeyaan ka warqwana ya waxayna isku dar kaga badiyeen saddexdaas ciyaar kuwaanu ilmahan 70 gool oo banjan ay dhalisay Mujan ay dhalisay iyo kuwaanu laga dhalay Roti war saaxib yaal ayaarii baanu inta ku soo geynayna wuxuu war ku soo kordhay barnaamijyada ku maqli doontaan arrimaha suuqa iyo suuqa ciyaarta wuxuu soo haystaa maantana waa Andre Onana oo Redeville noqonaya iyo waliba arrimaha ku aadan maxaarada ay Barcelona iyo Joe Felix Moses iyo Chelsea wali still ma suuqeed walaa eegaya Manchester United kaysa doonta walaa eegaya ciyaaraha saaxiibtinadu waa isha lagu hayaa.
ولا وحي كسو قرر عيارها برامشيد وكبغلي دونتان وارسحب يالنا متقلي.